wasiiru dowladaha nabadeynta gobollada bariga Soomaaliland gudi culimaadiinta ahaa ee u istaagay dhexdhexaadinta shaqadii labada beelood ee koonfurta gobolka Sool, Cuqaal Waxgarad, wakiilo garaad iyo waxgaradka labada beelood ee shaqadu dhex martay ayaa isugu yimi kulan lagu xoojinayo nabadda labadaasi beelood ee colaadu muddada dheer soo jiitamisay. ugu horreyntii culimaadiinta ay ka mid ahaayeen sheekhulbeledka gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo Sheekh Axmed Jaama Ismaaciil Mire, ahaana guddigii dhexdhexaadinta labadaasi beelood, ayaa halkaasi ka soo jeediyey kelmado wacdiya oo ku saabsanaa faa'iidada ay nabaddu leedahay. Waxaan sidaasi la eg u mahadnaqayaa odayaasha labada beelood, culimada labada beelood, waxgaradka ningarboodka oo aan nagala harin wax taageero ah, tilmaamid ah. Ilaahay baa mahad iska leh oo hawshan inoo habeeyey oo inoo hawl yareeyey. Waxaynu qabannay, waxaanad ogaataan hawshani sida aayaddii la akhriyey ee lagu furtay hadalka Ilaahay baa inoo sheegay oo waxyaabaha jannada lagu helo. Ummaddu markay wax dhex maraan oo colaadi dhex marto, waxaa rabaa muslimiintu inay u kacaan oo qofkii sulxi kaga shaqeeya, isu keenid iyo heshiisiin qofka ka shaqeeya, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballanqaaday inuu janno leeyahay. Cuqaashi iyo waxgaradka labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey inay nabaddu dan u tahay iyaga, isla markaana ay u diyaar yihiin. Annagu muslimiinow haddaanu nahay beesha halkaa fadhida, ma aanu ihin laba beelood ee hal beela baanu nahay. Waxaanu nahay wax xuduma ah oo Ilaahay jirkooda iyo xubnahooda isku abuuray oo isku sameeyey baanu ahayn, oo aan laba magac lahayn, oo aan laba dal lahayn, oo aan laba deegaan lahayn, oo aan laba tala lahayn. Annagu dadka noocaasa baanu ahayn. Waxay nala gaadhay inaanu balaayo awr ku xidhiidhsanno bay nala gaadhay. Haddaanu helay ama annaka ha naga dhasho ama islaamnimo ha noogu yimaado ama diinta islaamku ha noo kaalmayse, waxna tusiya danaha iyaga iyo noloshayadii iyo wadax wadaaga iyagii wax nagu celiya haddii aanu helay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Culimada iyo cidda hawsha ku jirtay, odayaasha, isimada xalaale wixii ku jiray ee la soo halgamay, waa soo dhaweynayna, waana u ducaynaynaa garabkooda allaha galaanu, garabkiina allaha galaan u leenahay. Iyaga iyo biddii kale ku soo biirtaba garabkiina allaha galaan u leenahay. Waayo waa hawshiinnii dhallaan yaa raadsha baa layidhi, nimaan dhalin kana dheerayn. Dhallaanka ninka dhalaa hadduu habaabo wuu raadka wuu ka boodboodaa, laakiin ninka xigaa kama boodo. Aqilsan Yare iyo Cabdilaahi Garaad Saleebaan ayaa iyaguna madasha ka soo jeediyey dardaaran ku aadanaa inay labadaasi beelood qaataan nabadda. Waxaan u malaynayaa waa boog ku taala dadka mandaqadan u dhashay, intay taagan tahayna damqaysa. Waxay kaloo boog ku tahay oo sidaasoo kale ugu tahay maamulka dowladda Soomaaliland oo ka taliya deegaamadan. Labadiina qoloba waxaa tiraahdeen waxaanu diyaar u nahay nabad. Haddayn badana dadku waa odhan jiray waxaanu nabad u nahay, nabadaanu diyaar u nahado bisnaadhu ay meel kale ka dhicto, Ilaahay hayna ka hayo. Waxaan ku talinaynaa sidaa aad u ballan qaadeen oo aad leedihiin nabad baanu diyaar u nahay dhab ha noqoto. Gabadhii waxaa kulankaasi soo afmeeray wasiiru dowladaha nabadeynta iyo horumarinta gobollada bariga Soomaaliland Cabdirashiid Xuseen Carab Girgaar, isagoona u mahad celiyay cid kasta oo nabadaasi ka qayb qaadatay. Hawsha mucdeeda meesha taalla inu isugu limo waynu garanaynaa. Halka ay maraysana guddida dhexdhexaadka iyo culimadii ka hadlaysay ee Sheikhdii baa Xuseen, maanta waxaynu wada fadhinaa odayaasha labada beelood iyo waxgaradkii guddidii lahayd dhaqanka iyo culimada iyo aqoon-yahanka isugu jirtay gobolka ee dhexdhexaadinaysa hawsha u qumtay isu taagtay. Dowladda oo aniga iyo maamulkii gobolka baanu ka joogno, madaxda ciidanka qaranka waa hawsha ugu badan horena u lahaa haddana laga sugayo. Goobjooga waxgaradka kale ee garaadku ugu horreeya iyo cuqaasha reer Sool ee iyaguna doonaya inay markhaatiga ka noqdaan. Odayaasha labada beelood waxba ugu noqon maayo. Muddo dheeraan haddan ahayn baan hawsha ku soo jiray ilaa maalintii Jimcaha ay bilaabatay. Maalin Jimcaha bay bilaabatay, hadda muddo laga joogay, waxa lumaya sanad ku dhowa. Wixii aanu la soo marnay iyo wixii aanu galay hadda waxba ugu noqon, ilaa maalintaa way sirtaagnay. Calaantaydii maageyguna waa socday. Kheyr Allaha ka siiyey intii horey uga shaqaysay faraha badlaydiinta maanta ku jirta. Maanta waxaad maqlaysaa dee kaftankii wuxuu soo gaaray gabdhaha kala guursanina. Intaa waxba idin ku dari maayo. Aanse ku dardaaraya
intaas oo xoog oo la geliyo ama ciidan ka soo la geliyo ama culimada iyo waxgaradka ku dhex jira oo quba haddaydan gacanta qaba labadiilo wax ka hagaagaya ma jiraan ciday dhibaysay ugu horeysana waa idinka Waliid Cali Star TV Laascaanood